inkastoo Soomaaliya ay wadaagto ciyaar dhaqameedyo aad u badan oo waayo soo jiray, haddana gobolka Bay waxa uu leeyahay ciyaaro isaga gaar u ah oo aad u xiiso badan. Sanadadii dambe waxaa sii baaba'ayay ciyaar dhaqameedyadaasi oo muddo badan la iska dhaxlayay, oo intooda badan beeralayda iyo xoolo dhaqatada miyiga ay ku ciyaari jireen waqtiyada barwaaqada iyo nabaddu ay jirto. Haddaba si loo soo nooleeyo ciyaar dhaqameedyadaasi ayaa maamulka degmada Baydhabo waxaa tartan u qabtay 10 xaafadood ee magaalada Baydhabo, iyagoona ku tartamaya ciyaarahaasi oo muddo masraxyada iyo munaasabadaha gaarka ee ka maqnaa. Abwaano aad ugu xeel dheer ciyaaraha iyo dhaqanka deegaanka ayaa garsoore ka ahaa ciyaaro dhaqameedkan maanta ay soo bandhigayeen 10 xaafadood ee magaalada Baydhabo. Mid ka mid ah xaafadihii maanta tartamayay ayaana ku guuleystay tartankii u dhexeeyay 10 xaafadood ee magaalada Baydhabo ee lagu soo bandhigayay ciyaar dhaqameedyada caanka ku ah deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay. Nambar 1 Mayba qaadatay xaafadu Wadajira qaadatay. Mid ka mid ah dadka sida aadka ugu xeel dheer ciyaarahan oo muddana soo ciyaarayay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay in ciyaarihii lagu yaqaanay deegaanada Koonfur Galbeed ee sii baaba'ayay xilligan la bilaabo in dib loo soo nooleeyo. In ciyaaro iyo hidaha dhaqanka ku heli lahay odayaalkii abwaanidka wal la weydii, hidaha dhaqanka lama dhaqan la leeyahay, dhaqanka in la dhumeyna wal meel ka jaro madhuusan oo ciyaaro shalduun baalde riib la raajarta baalo jaari la raajarta baal saar la raajara baal beere la raajarta bal jaari la raajarta ciyaaro tumo in lama nooc afriyaajo ah oo geega gabalku nisakooy. Gudoomiye ku xigeenka maamulka degmada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa sheegay in maamulka degmada Baydhabo ay ka go'an tahay sidii loo soo nooleyn lahaa ciyaar dhaqameedyadii caanka ku ahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Ma inta nisakooynay oo tumo ka xaafadood ee degmada Baydhabo oo inta ka kulmayeen may arrintaasi uu arday ujeedjiya ani lahaa anagu hidahay dhaqanka ciyaarogii isdhexgalkii bulshada marka intii armoosa dib lahaanagu arrintaas oo hagaaban qaabeeyay degmada Baydhabo eedna muhiimanka bulshada ani oo ciyaarogii lamba arday may buu aha isdhexgalkii bulshada nabadda qayb ku ata arday barnaamijkaasi uu oo degmada Baydhabo abaabulay. Siraaj Shaysaaq warbaahinta qaranka Baydhabo.